Wanislaw Malaya mo chutin ko sudwa da sha en shin bai go so ya de shin bai go so ya de yo ya kole to horta intan aniga aan arkay dislike aad ku u faraha badan waxaan ogsoonahay shaqadan qabanahay inay shaqo saxan tahay en dadkeenu inuu yahay dadka maskaxda in laga bedelo loo baahan yahay taas markaan ka gudbo waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo aan la yaabo ayaan waxaan ku arkay Facebook waxaan ku arkay dad Soomaali oo calanka Israa'iil intay soo geliyaan dhahayo waxaan la jirnaa mise wa taageerinaa Israa'iil shalay to axaddii axaddii baa waxaa dhacday waxaan aadnay mudaharaad kamkaan aadnay waxaa ka soo qayb gashay gaali muslim bay ka soo qayb galeen gaal inaan dhaha ma masiixi iyo muslim ba way ka soo qayb galeen marka waxaa khudbeeyey dad masiixiyiina khudbeeyey run ahaantii markaad aragto siday u hanaaqsan yihiin uma malaysanaysid South Africadan aan joogno waddan waxay ahayd gumaysigeeda ilaa ay soo gaartay 1990-kii marka Israa'iil waxay Falastiin ay ku hayso waa la ogsoon yahay laba cali ismu weydinaysa inay tahay gumaysi marka aniga Soomaali shok ku samee camal Soomaali shok ku samee camal you know that kind of reaction qof ka raadinaayo inuu inaad ahaato oo intaad sabir isku soo dhufato aad dhahdo Israa'iil baan la jira taa ayada mid laga fiican yahay run ahaantii Israa'iil waxay kaaga baahan tahay mala waa dad hanti haysto waa dad xooggi haysto run ahaantii xag markii loo fiirino aad iyo aad aan la yaabaa waxaan halka waxaan aaday museum aad iyo aad u badan oo holocaust waxaan la yaabay dadkan dhibaatada loo geystay in between World War One and World War Two gi dhibaatada loo geysto intaasoo milyan intii lagu qufay meel shirkad lagu qufay oo la gubay dhibaatadaas ay soo gaareen aysan ka quusanin mise ka qaadan magacaadii waaye arag sidii midaas mid lamid ah mise mid u eg ku sameynayo waddanka Falastiin taas horta anigu waan fahmi lahay mid lamid ah waxaa ka mid ah dadkeena Soomaalidu ayagoo ogsoon dhibaatada ay ku jiraan dadka Soomaaliga haddii aad Soomaaliya joogto rafaadkii iyo qaxarkii ay ka soo qaxeen bay haddana intay Ingiriiska mise Mareykanka intay imaadaan u maleynaama dunida inay bogeen mise meesha ugu harsareysa ay joogaan intay calan isku soo sawiraan Israa'iil kaleeyihiin we support Israa'iil Israa'iil waxay kaaga baahan tahay mala haddii aan ku soo celiyo waa dad gumaysi ku haysta Falastiin weligeedna haddii la yidhaahdo xaq iyo xaq dara qofkii naxariis leh oo bini aadan ah oo garanayo xaq dara garanayo waxaa fiican inaad dadka xaq darada oo laga awood badan yahay inaad la jirto misaba aad taageerto waa dad iska laaynayo haween ilma awoodooda qof hadda la tartami kara mala xagga siyaasi ahaanaan ka hadlaya qof waddan la tartami karta mala dunidaay ku ogsoon yihiin awood ay kaleeyihiin saas la adiga ayay
iskaga bamgareynaya magacaadi ee Falastiin u dilayaan waxay dili karaan. Marka dadkan Facebook soo geliyaan sawiraantooda oo calamada Israa'iilka isku soo sawirayaan, ayaa aniga video ahaan sidan ahaan ayaan videogan ay ugu talagalay. Taa markaan ku gudbo markuu af Soomaaliga ii goyni jiraa la gaaray seeyaalo badan oo waxaa jirta aad Falastiin ku taageeri karto. Video iska soo sheegareyso oo usoo duceeya, Ilaahay usoo barya, waxyaalahaas waa laga fiican yahay. Waxaa samayn kartaa Google research badanaa samayn kartaa kambaniyaha yuhuudka oo taageero magacaadii Falastiin oo Israa'iil taageero oo dhan ayaad iska goyn kartaa inaad iibiso. Sida anaga Woolworths tukaanka loo yaqaano, kambaniga loo yaqaano oo tukaamada ama dharay gadaan ama cuntaday gadaan, South Africa ku yaalaan, waxaan jeclaa dunida Yurubaha iyo Mareykanka inay ku yaalaan azwal ayaan jeclaa. Waxay sameysaa alaabtay gado waxaa laga soo qaadaa Israa'iil. Markaa beerarka laga abuuro Israa'iil iyo meelahaas ayay kasoo qaadaan, waa taageero ahaan siday u taageerayaan camal. Marka midda koowaad oon sameynay waxay tahay badanaa dadka muslimiinta oo la wacyigeliyey sifeynan uga adeegsanin tukaanka Woolworths. Waa inta yar oo anaka aan sameyn karno camal. Awood bini aadan horta meel aad walba joogta awood waa leedahay, ha yaraato mise ha badnaato waa leedahay. Marka awoodaada garo adiga aad ku taageeri lahayd Falastiinka, dadkaas dhibaataysan diin ahaan uma taageera aniga. Waa dad masiixiya ku nool oo gumays lagu hayo, dad muslimiin ayaa ku nool oo gumays lagu hayo. Marka dadka bini aadanka oo gumaysigaas aad iyo aad rafaadku u hayso, dumar iyo rag iyo caruur ku jiraan, dad faraxsanna ku jiraan, kolayto kuwaas horta haba sheegin bini aadanimada saas u taageer ayaan ku leeyahay anigana aan u taageeraya. Saan jeclahay cabitaanka Coca-Cola aad iyo aad ayaa Soomaalida u isticmaashaa. Tukaamada halkan Soomaalida ku yaalo kulligood way wada gadaan. Marka wax xaggaas camal kookada waa iska daayn kartaa mudaharaad ahaan, sida bil mise laba bilood mise sanad inaad iibinin mise kambaniga aad ka iibsanin. Marka walaalo wax yarbo shilinba shilin bay kordhisaa Soomaalida tirahda. Marka haddaad shilin isiiso maanta, uu qof kale shilin isiiyo, qof kale shilin isiiyo, oo toban qof maanta shilin isiiso, waa toban shilin. Tobankaas shilin waxaa ku gadan karaa magacaada rooti, wax umaan ku gadan karaa. Marka intaasoo bini aadan oo Soomaali iskugu imaato oo awooddooda intaas hataa sentigaas sida ay sumeeyaan, wax weyn ayay ka bedeli karaan dunida. Marka intaasaa rabay inaan la wadaago fikraddayda. Maanta network ma haysti, kolleyto video maraan soo gelin doono ma aqaano. Odayga wuxuu yidhahay datarka iga dhameysay wifi-gi, hanaaq kalaad, laakiin se Britain guuraya, Britain halka igu dambeysaa. Markaa shinida soo yaacday oo dislike badan, hal million dislike isiiya walaalayaal, waa dib badi ayaa hal milyan oo dislike isiiya. Waan ku noolahay bo taas. Intaas aan walaalay nila wadaagay. Ilaahay xilli dambe. Bye.